metiyay abtiima ka halka maaro doon dir sanad rudid ruuta waxba orno dirmayne soo lugeyro kuma yimaash ha magara soo sar may ila fiital ku soo lugeyn bis taba aanu qadba isku hubin isku hubin taas laas ka saaro kiyala madigidi suwaala ya madigidi masar ka sun ba hare wixii kale waa ku qancay isla kale waa caadi inta dalweeda dibesh ku tuuna socod waa garas waxa orodno dirmin dadka wada roobadiis ka qaba haa saaro kale oo dad oo ma diga des yaa la saarna nida doonaan ridin saar hayi okay hayi way waa raad dabt soo tan ku arkay saadiga ku hadlo soo tan ku arkay ma aha wala waxa lagu geyrsa inta soo bis de wasade la ilaaha illa allah muhammadur rasul wariya haa asar saar bloki ala saar aba saar صار لا اله الا الله محمد رسول الله اريا ارجع لنا اريا ارجع لنا تنيو اريا انا در هدي ها ما برقبات هنا انا در من هنا ادق لو سوار انا تسوي انا ادق حق سوق رسا دي ما حان كو غرن انا ادق ما مركن كو هلكن انه انا اريا ولا ولا لا ادو اسكو دغم اسكو دمه لغمه هله قف وار عورنني قف وار اين هين ما جري ادو بقول ما دلا كو قرينا ولا اسمعانيني ولا يلا خالي ما ودينا لين راح باي ودينا وار ولا خالي ما حسك معانيني انا ما ما وار ولا دي ولا ما يا رهي تابني سوسوا كا قاد واريا ها جي ميلها لا قرنا فدنيو وار ولا في مين عندها ما قرنسا ارغد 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 اريا كو شيغا waa waxaad iska macaan waxaad ila lahayn ma jiraa dunka niyo in kara baate ayaa isku dhamaashay lahayn anigu inan baan soo doontay baan ku rusaad gartay baa inanta soo doontay in gabadha in lahayn baan soo doonto haye ninka uu kusoo lugo in aad dad kale ku waday aad safar kale wada dawshay waa raad niyab tiina raad hadaba walaal waanan waan hadaba inanta niyo aan waa arkeeda meeyo ariga xuran qaadan la dadan awrna qaadanay waa raad abti hadaba hay wanaana heeridin oo qaqay qatiina haada inanta waxo kale si la sheedan ma sheedan kale iska naaraa inanta waxaanu abti bafay baala iska diisho qaado arya ha xuran qaadan la dadan qaadanay saad garatay maaha ee kugu dumin cilniyo mid labaad dadkii loogu talagalay meel naafada laga qoray inay u soo guras la abti hadaba waa raade ana qasbi de arya arya qasbi kuma lacag baan ku ahan aniga anoo inta qaadan si min lacag si aan u akaan inaad ku waansaa وانا كو قدن لا لعقبت كو عورده حسك دو معس والله انا يا سبت لي معي والله هذه قاعده اقيني بلا تمام نين بد هلا يا ما هلا يا لعق يا ابدا اوري ما لا ميار الكوري وارحل سامي خير سام ما دغرا ما تاوس كو غارين كو لي ديدي ما يالي هدا بان كو شغلنو يغ ما دقرا لا يا كو شغلنو يغ ما دقلاني ابت هدا باي حجره وما كو شغل عيد توي سعوده باهنيو باهني خاطر شيخ دغرا قاوتاس وضقن باتك على تعال لو نوال يا ليكو ورو اسك تگين انو دوني با سفر ما گدا مش واريا ها واست بروبلم است بروبلم هاد بيكوز بد لاكين گيرل دينچر فر دينچر وار هاد انا ام تو مان چيري ما اسكو يارنا وات يا وات وات اس فليت ان اس No! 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 waxa la qalbiyada la soo ilaaliyo haye saxad garatay ma waxa dumar kan awranayay kuun igu soo gureysay romadis ka qaba taa waa haade anigu leelahay ma ogeyno walaygata soomaad garan waxna waa inuu qofku ka soo bixi karta soomaad garan warka waa la kabkabaa mar haddii dadka bixir wey balaabta mid soo baariyay ciib ka siimay ilaahay ugu asturay arimaanta soo jeegray halka ariga heleeyman iyo duqad leh
يا حقك سو تشكره يا هي واه كر كر واه هي ما انتو قوله كوتشوغي بهديك وما انتو كليه هي